maanta waa digniin iyo meherado iska gurta bari waa ganaax saaka oo ay tahay khamiis bilood dambaysa waxaanu ka qayb qaadanay ololaha nadaafadda oo uu hoggaaminayo mayorka caasimadda cabdikariin axmed mooge saaka waa laga soo gudbay dooxii isla markaasina waxay shaqada nadaafaddu ka bilaabmatay musjaamaca magaalada hargeysa ilaa inta u dhaxaysa saldhigga dhexe ee magaalada hargeysa maayirka oo ka hadlay waxyaabo badan waxa uu sheegay in ciddii u hoggaansami weyda shuruudaha nadaafadda inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan marka ay mar iyo labada u digaan maayirka iyo weliba dadyow kale ee iyaguna goobtaasi ka hadlayay oo arrimaha nadaafadda ka hadlaya waxay yidhaahdeen qashin gur maaha laakiin waxa weeye meherad walba in loo sheego inay horteeda iyadu mas-uul ka tahay meherad walibana inta albaabka waddada kaga beegan in qof walba qashinka hor yaallo isagu uu ka guro maanta waa digniin iyo meheradoo iska gurta beri waa ganaax waa la caawinayaayo waa lala gurayaa laakiin beri cidna caawin mayso cidna la guri mayso loona sheegi maayo laakiin sharciga ayaa lagu qaadayaa ganaax baa ku waajibaya hadduu qofku waxba maqli waayena sharciga ayaa wax lagaga qabanayaa aad iyo aad baan uga xunnay inaan maanta basaska dhexdooda ku aragno caagada lagu kaajiyay aad baan uga xunnay waa nadaafad darrada halkii ugu dambeysay dhakhtaradda ay noo sheegtay waxaan idinku codsanaynaa haddaan nahay golaha deegaanka inaad nadaafadda ka qayb qaadataan dadweynaha waxaan ku boorinaynaa inay nagala qayb qaataan ololahan kaasoo ah kii aan kor ugu qaadan nadaafadda iyo bilicda caasimadda cid walbana waa ku waajib inaynu kor u qaadno caasimaddeenna qof walba halkii xashiishka halka uu kaga beegay hadduu uu ka qaado wax walba inoo hagaageen rabilaa axmed diiriye iyo nuuriddiin cali gabyaaye c b a t v hargeysa